anoo waliga qaldan yahay oo lii gardaraysan yahay ayaa waxaa lii dhahayaa aamus magaca barkadar ha ceebeenin saan ha sameynin saasaa sameynin masoo lama cishi karaa lahay ma aragtaa masoo lama cishi karo saan waaye maxaa la dhahaa isheeg ilaa iyo hadda lacagteeda xataa qaar ma haystii 3,000 oo aanay sheegi jir ma xasuusateen xitaa ana ma haysta lacagteeda wallaahi bening ma sheega 900 iyo 500 3,000 kusoo dar inta kale hadda ay maqan tahay niman xunaan jiro ma fahamtay waxaa lagu dhahaa aamus laakiin ana marwey hadda waxay lay bilaaw inaa aamuso xataa qabiilaa sheegaysaaye qowmiyad xataa dee aamus idhaan xataa inaa aamuso diyaar uma ihi aniga dad badan waxaa loo sheegay masool anaa wax siiyey anaa xsiiyey noo ana waalidkay io lacagteed muyaane weligii qof islaameed amashi sheegay ah wax ima siinin number 1 nolosheeda shisheeye lacag uu leeyahay gacanteeda kuma dhigin lacag qofaadu isiinaayo hooyaday aabahay io lacagteeda aaduu ku meel maraa yacni weligiina qof beentooda ha dhegeysanina okay dadkan dhahayo maxalaa misool daaroodeela joogtaa daaro iskilaali habiyahana barkidirtaan dadka soo ceyta maayo badanaa waa bada arkay daaroda dad aad 100% qutaab gacanta geli kara inay wanaagsan yihiin xumaanta jecleen siiba ani si isoo dhaweeyaan waa aragtaa waxun hadalkaas yacni maxaa la dhahaa af soomaaliga iyo tegay dee waa xun baad u fahantiin waxaan wax tiktok waayaraaki realityga sidee inay ay ka dhaleen ama walaashood ahay ama tan ka yar ahay ee ay jecliyeen si tanna dhalatoo kale ayaa xaaladeed ogyihiin wareystaan hore waxaa loo dhahay tan kula dhalatay saaxiibtaada ayaa ka fiicnaan doonta ayaa ka jeclaa doontaa waa waxaa arkay saaxiibta iqra oo kale isku qabiil manina ma jirteen and then maxaa lahaa waada khayrkhayra iskay jirto walaahi dad wanaagsanaatiin 100% anaa ku dhaari karo maxaa lahaa dadka xun ilaahay qalbiyadooda soo nadiifiyo qabyaaladaal iska dhaafo soomaali waa walaalo soomaali waa dad isjecel adduunka dad xun ma joogo qof walba boosa adig ka dhigatid waaye haddaanay maqashiin wallaahi saas waaye aniga yacni maxaa la dhahaa isheeg aniga qofka xun waa ka fogaadaa because of them aniga yacni waxyaaba badan hadda ka hor waxyaaba badan tiktok ma ka calacalay aniga qof waxaa ahay emotionala iska ahay oo iska emotional badan ahay qof hadduu qalad ii galaaf galo ilinteeda ma cisho kari ilinan iskuma celi kari daas waay dadku u faa'idaystaan qaar waxay unacaan idris bebe haddaa lasoo hadlo ama comment ka baxsado ama falcelin ku sameeyo cadowgaa jibise ah aniga magaca soomaalida ku taaganaha aniga marow inaa qof bil-aadanka aamuso magaca xabar gidir inaan u aamuso marow inaa kor u istaagsanka ka hadlaa rabaa eesu ay qaldantaa waxay sii yaadhaho adaysan isin dee dad waxay iska dhigayaan lacag inay haystaan iska dhigayaan dee hadday lacag haystaan ma oo ay gifti bixiyaan waxayga ma isiiyaan waa mayso maha and then an ilaahay dartiisa iskaa dhaafay mar kale kama hadlin mar kale uma soo jawaabin mar kale may u aragteen anoo dhahaya waxay baa laisiiyaa malaysiin then mar dambo maba hadlinba ani lacagteeda iyo wixiga meesha ku dambeysay nin lama soo horfadhiisan haddaa life soo galo qoomiyada ila soo hadlayso oo weligooda ila soo hadlin naabal aamus aamusa idhahaana may wixii xabaalada isoo dhigaan ah dee waa saa soomaha middeeda kalena ani amaanan sii kaan life ma soo geli nolosheeda iska sii watay then nolosheeda markaa iska sii watay ayaa waxaa dhacay gacanta intay xanuuntay anaa gacanta xanuuntay
ما أنا كاسمعها لي عادي تتكاس لنا مسيس أنا ما فهمت أو فم أرن فم الحليب وأرن فم اللي كنا معتي إن وحاجة شرو محل إيشك إن تتكان أو سوشيال ميديا كان هاي أدير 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 ده أنا أدير كي سوشيال ميديا مجوان هال أدير لو أبي لا تشتم فانت أدير كلمة اللي هي أنا هو إذا أبي كل يس كده لين ولا على كل ولا يا هاي إن كان سوشيال ميديا أركان أو أضي والبو إنتو صوم مرقامة وحبين إيشي جاي هذا القفل يا أمين إلا وحاني أرتين مو يعني فعلا أني أرتين أوكي مفانتين الله أنا ما أنت لي ده بسالة الحري بايس ولي بايلي مسكرين الحمد لله الشكر لله يا ماشي أهلا من سحظنا والله إني سسي حكرين ما قرتين يا ما شاء الله صاصة دلي باي ما شاء الله صاد برنا حك بقيا ما شاء الله الله قبا ما شاء الله حسبنا الله ونعم الوكيل لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أفكي ذاتي كلا أفكي محمد حميا ننكي عسوق قبخويو نوشي دي بيبي دان داني نجوغو أدرر أصحابي والله بلاي طلاي maalin maan ma kamid ah maalin arbaa ah ayaa anoo murugoona ayaa farxad iska helay mufantin walaal bilaadin kan dadku ku dambaabaan saaide dadku ku dambaabaan laakiin waxa ma fiicno ilaahay ha laga baqo rasuulkiisa ha laga baqo فانتن شفت الموضوع الخابق غير تبعنيك مع الامريكي فرحت ديتك لها قفل بحملة يعني انا فرح سنها لكن مركزتو انا وحاجة لها ان لو لعدين تذني تسو فرحت ديت اني تسو ومرك تيد اني كإلالي اي تعالى مركزتو لكن انا وحا اركت بدن ادرس بيبي ادرس بيبي لايك وعدها أنا وحاجة على قفل بين فرحة ديد وصوبان ليه ومركتي ذي كيلا ليه فاين دي تدكي قار وحاقوغا ذي مركتي ذا إن إي فرحة دودة تهاي ما فاين دي ذي سواي وترس بيبي سو مركا سواي وحاق أركولا دد بطن أو إجعل dad badan xaaladeed raadinayo lambarkay hore iska tirtiray lambar kala qaatay you know adduunka waxa uu xun horta ani farxad waxa helay marka dadka qaar ka fawaaday ah dadka كوين سوصالي يا رامر والمروقة دا موجن افتن ساجن اه دي جبوتو انشاء لها نعم هذا سو انا داد بدن وحا اركي بوسيتف ياشيو داد بدن وحا اركي او اصارا عالانك البانتي ايو عالانك مجيرتين فالالين في عالانك سو بحنا يعني هذا اللي ونكسن سو لصص واي سان واي داد بدن مع موين ونعكسن
أدونك انت تحن عجو يو ضد في عن لكن أدونك حبضا ضد في عن او كنول او ناكسن ان ارش السيدان يا كودمي أصلح ما أقول والله أنا ماني جعلة أسعب قول قولي وكبرن قول قول قولي سيدة تون تنفس بيسا سبير كاغا سيسانيني مليا سوري